xafiiska telefishinka koonfur galbeed kelleeye magaalada gaalkacya xarunta gobolka mid ayaa geekamay baxboqodayne gudoomiyaha odayaasha dhaqanka koonfur galbeed ee Soomaaliya ugaas Axmed Xaaji Xasan Dulmadiid ugaaska ayaa mayba ka hadlayay munaasabada ciidda adxa hambalyeen aan diray shacabweynaha reer koonfur galbeed ee Soomaaliya lamarxaanta ayaa ugaaska mayba ku hadlayay sideenta isku guuleysada maxabiis reer koonfur galbeed ee Soomaaliya oo kiirnaayeen xabsiye ka yaala magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso may baa hadaladii isku mid ahaa ee ugaaska inaan hambalyeeyno oo ninka sawirka arafa ama inta Allah ha oo muslimiinta eed munaasabad weyn ay ka tahay anoo hambalyeeyo muslimiinta meel walba iyo ruuxta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed anoo ka hadalaw tanta ka magac hodiyaasha dhaqanka deegaanada gobolka Baayo ahna gudoomiyaha cadaaladda sinaadka ugaasha koonfur galbeed Soomaaliya markaana aana ciidda aana ku gudba horta ciidda mayba lahaa ilaahay iigu yeediyey bashbashkii barwaaqo ilaahay maasi soonkii uu shalay soomaynu ilaahay lama isin lamagaa shaansiy lan walbo soomaali ee misle walbo muslim ee qof indiisiga mal lahaa ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan bacdu ciid ee may faday inaan ku hadalo sababtan aan deeri meel haddana googi laa beerta aana safarka amar inaan ku sheekiyey may hamaray safar badan 19kii bili 1972 ma ku qabay maalin 5 saac magaalada Baydhabo oo ah caasimadda koonfur galbeed Soomaaliya anoo markaas xaambahii Boosaaso oo dhigiri oo eedigeeda gariba ataysan kuma gaasoo ku jiidan koonfur galbeed Soomaaliya qof bini aadan ahay jiri ma leh ani habahi ani haaskars karay qof markaas siirinayay oo meela in kale salaayaha ku deeri ku keenna ilaahay abdigaani dilkii managane ilaahay ku suku aan magay ku daaga ay may baqno ma magaya dunida maxkamada ciidamada qalabka sida ee bari walaalkay Cawil Axmed oo leeyahay saaca uu jaaj ale aan walaha awlo sifeela ee shaqaynta ilaahay dambiga hanafa markaan aan guriga markaan nimanka meel kiirinayeen dad badan ahaay lakan aan bahayn magaashay Maxmed naxmid shacali alle dheen dilkii ugu gaari ilaan kale saas amal u gaari jara may meelaha ku dhigay ilaa qof Soomaalida ma yaraase ila foonka taale le reedi gudda kaarak yaalla marka wali fadhuuni ama hi dadkan hadii wardawo shuxaan la yoo lama sada afar iyo sham oo ma jiraa marka hadda safari oo muqdisho uu waan isu beddo oo booyo ee nabiyaga oo la kama gacaawo magacshi oo dadkan hadii lan ka dhigo koonfur galbeed aan nagri inta kala lan ki taariiba in taariiba ambay lan ki hiraayin heri lan ka hadda bay oo aan hadda ka dhigo ama ay mayla ray magacshi Abdul Qadir Macallin Nuur ina noonay nuur oo sodon ishan garbe ka daladi tuulada buuna heer iyo hortaliyaha sadexda la ka amari lankaasani si degdeg ah problemiisa siiyo maraashayna ku wareejiyo inta kale inaan saas amal kale ma ku tabay Boosaaso markan mayba waxa codsaday in maamulka koonfur galbeed dad sharaf leh waaye dad hul badan qaayan in iyo lankii noocaas amal in shaqeeyo iyo kaaban sidii ku muddo ka dhibaataysan leen helal lahay in iyo dhibaatada la gudbiya markan ku tabay Boosaaso tobisiyad bari hadduu yaabahi may koy garwa amin jimaaya kooyi yaa dadiga la qabay in kastaa naftarkayba shaqaa galay saacado oo mid yiri meelina lama qofaado waa qabi aan oo maalan khamiis ah oo taartu isha mata billaah ka jarma tigidkii jarno ma fada wa may la hadin sheegay galkay in la kidiri lan dhil ka ee muliba qaraar aan ka qabay habahi inta koy arintiya kalmi ilaahay fudashay may wa cid diray markii lankaas dhimadi xaq shii lahayn kooyan shalay duugtiya qaadni haddana diidi bari wali ku dambayay gudi galaana gaaska ayaa maalmihii ka dambeeyay mayba socdaalay ka kala biyaayay haa maamul goboleed Puntland iyo Galmudug Faisal Wadane telefishinka caalamiga koonfur galbeed gaal kacyo.